arwaa ka sii waayey. Ku soo dhawaada riwaayadan ka sameeyey iyo jawaabtiisa ama jawaabtooda. Riwaayad waa bilaabatay, waxay ka bilaabatay quraan aan la keenay. Kow waa kubjada miiska, labo halaasna ujeeda bajibaji alaabtii waaye, kanna waa ujeeda saxanka waa la qaaday, intaadan dabool dabool leh waaye. Marka waxaa lii alaabtan ujeeda alaabtan markuu saa shaqada bilaabnay, kan waxa waaye amaan cali shoobro. Qudaartan qudaartan kuxirtan waxa waaye fenus shabdaayr, labadan casiirna waxa waaye hal amaara iskale, halna waxaa iskale fenus shabdaayr. Alorj waxaa ka bilaabanaa ishadii lisii ceydiisa la iska rabaa. Atooraha waa inuu cunaa biyo la-aan iyo maxalaan ujeeda alaabtan humbus, humuskiisa kale dhaqmanaan farmaajo bajiyo insalaato iyo xaadiri iyo macmacaanka waxaa dheer casiirka horas ku gado. Markay laba casiir waaye labadiiba jecabtiin atooraha maxaa saxabaa. Marka fenus sheekada wuxuu ka bilaabanaa marka ogaan adiga marka booskaada waxa waaye adiga amaara labadan bakeeri oo ujeeda kow iyo lamo iyo uu ka bilaabanaa sheekada, iyo ninkan fanaanka da-da yar oo jeeri oo dhahay biyaxne biyo la-aan waxba la cuni kare, inta walaabti kalaa ku jirtaa waa lagu furaa dirti macmacaan iyo rooti rooti iyo jini. Marka waa kaas ogaal riwaayadda waa idiin soo dhiibi reertii ka bilaabanayay sidaas iyo nabadgelyo fenus shabdaayr. Macloo dhib badan idaa cashadan waxa waaye halkan amaara iskale halkan fenus lamada cabitaan hal amaara cashadi halhaasoo cashadaasoo kale maba nala siiyey macloo. Waxaa nala siinaa turkiga inta nala geeyay alaabo wada oo baruur la duta maya. Aniga weliba dadka oo turkiga la geeyay mu ku jiri alla dhib badanaa macloo. Waxaa siyiri Shariif Jagne filinaan soo wadnaa siraani iyo nuuraani oo la yidhaaho cashadii la cuni ceebtii ka dambeysay kuye agu kurmaada casha lasni siyaaba amniga duwaa. Marka waxaan soo samaynaa sir cashadii la cuni ceebtii ka dambe wallahi wareer waya maqadka ma ku jiriyo macloo. Aniga iyo fenus aa isla joogno, waxaan rabna inaan ku soo wacno gabadhii xafladda aa sheegaysay sigba adiga ana idin dhexeeya dacaayad miya oo aniga saddex mar cod in soo duuba dacaayad la mhe may taas khalad macluuma ma khaloysa. Aniga naftirkeyga saddex mar aa cod iisoo duubtay dhahaysid gabadhaas hala iisoo dhaweeyo adii fenus maya. Horta aniga Shariif Jeeg waa igu yiri riwaayadan soo wadna aniim iyo nuuraani oo la yiraahdo cashadii la cuni ceebtii ka dambeysay cashaa nelsiina agu kurwaanigduduba ani taasoo laygu dhahay.